بسم الله الرحمن الرحيم كلتو عنو وناقصنا خيارتي ده هوذا نغلا صعوتاي كنسو دوغادا وروحاد دلك قودهيسا يدافها دوني ده منغسو غاني او وقت يدو نوكالات كلا صعوتان تلفشن كا استهرتي في وركان وحا إديسو جيدي دونا أنيقو عبدقادر محمد أو حسنا قدبادا وركيغا وقدر كرونا وحا كميدا siyaasiyinta madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka iyo xubno kale ayaa cambaareeyay xariga agaasimiyi TV ga Star TV Maxamed Baashe Xaaj Xasan isbiga muhaafidka ee kulmiye ayaa munaasabad u qabtay ururka dhalinyarada ee Horseed gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Soomaaliland Daud Axmed Faarax ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay dugsiga sare ee Shamsuddin dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay ra'iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay dalka Soomaaliya odayaal iyo wax garad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay baaq u direen wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland gudoomiye hore ururka NAW ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegtay in ay wali ka mid tahay xisbiga muhaafadka ee kulmiye intaasii waxay ahaayeen qodobadii warka balse intaynaan u gelin warka oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada